si toosaad ooga dhageysanaysaan waxa a inoo bilaabmaya barnaamishka hodhoodhi xubinta xaaladda dalka waxaan kaga hadli doonaa haduulah yiraahdo hardanka iyo loolanka u dhexeeya madaxda counti-ga wajeer guud ahaana gobolka wqoyi beree qaybaha dambe ayaan wax ka eegi doonaan waxaan wajeer aan u eegi rabnan waxa ay tahay

madahi oreee b b c da weriyi hore r rd rore ada yaa agaasimaha macadka cilmi baarista sameeya ee homegateway secermri aame geeska arica waxa sidoo kale ka tirsanaa agaasimaaasha amnest interational la keya ohdood mudane cabdulaahi inooo dhawo

arimo fara badanaa jira oo ko horta waxay muujinaysaa siyaasi aan qancin oona la qaban karin maxaa yeele qofka siyaasiga ah in o maratay mark hadii lalegdama oo lagu legda meel xunaa laii qaran jooftay iyo meel luuqaa laia qabtay iyo sheeka baraali waaba ogidoninka haddiiba lalgdame o laleday waaba dhamaatay say ila tahay hase ahaatee waxaana kasii daran qofka horta markiisa horaba wuxuu isu soo bixi inuu dadka ushae saya ilqofksiyagaa wxisusoo x inudad uhadii tii ay suurigel weysa oo dadweynihii ama doorashaha ku dhacda inkastoo isdabamarinta ayara doorasadi hada ugu dambeysa ama isdabamarin yarha jirta hadana isjiijiidka iyo maxkamadaa waxay ka dhib badan tahay doorashadii maxaa yelay qarash badana ku baxaaya taageerayaashi laftoodii xaalad xun oo mintid mintidnime gaarsiinsaa ninka kursiga ku jira oola inuu dadka u shaqeeya waxaa ku dhacay asagana suu ushaqeeyaba nin dacwad ay saarantahay mahquul ayugala tan kalena marka qaarna d isleeda waxay ku xiran tahay qofka guuleyste maxaa yel hadii uu guuleyste waxaa la rabaa dadkii uu ka guuleysta in uu marata u la hadla qaaba ula shan lahaa mid kale hadii la dhahana marka dadki meesha maxgaradk dadk iyo culamadii ay yagana acalaamad suaal gerinsaa waqabadkoodi maaael maalin dhawe waaa dhegaystaninkii cali mahdi alla naxariiste oo waagii soomaalia ay dhibaatada dagaal uu umaa oo ama aarta bilood socd sao cyddyaa maalin dhow intuusan dhiman mark laga wareysanay wuxuu dhahay tan igu daran waxay tahay tolna kala qabta m ma helin haddii tolna kala qabta aan heli lahayn waxaasoo dhibaato ma dhaceenu dhaa marka ayadana su-aasha kaloo meesha taagan waxay tahay tol kala qabta ma la waayay haddii siyaasigii laga guuleysta uu wax fahmi waaye haddii siyaasigii lasoo doorta u wax fahmi waaye haddana dad oo gun ah yani o shaqadaas gala malo waay intaas oo su-aal marka ku gadaaman markaan ka hadlana it iyo arimaadawada a barnaamiki o idi alka saca ooga talagalna oo koobadhinaa aaaeetao idiaa rabnaa marka inaa hogaho carabka ku balaarina hadii aan ku hormaro dhanka wajeer saaad sheegtay labada ount kale ee kountideniah

horta waxna waa taariikh waxna waxa waay maog tahay waxa hadda socda taarikh ahaan markii la dhahaa wajeer woqooyi bari ayadaa hormuud u ahayd oo markii laga hadlaya waagiy intay kenya ku bereen soomaalida n f d wajeera xudun u ahayd markii laga tagayo dastuurka la doonayay oo lancaster la tagay qofkii masalayey waqooyi bari ree wajeera oday u ahaa

r dagaalada sokeye ee ka dhacay northeastern xoriyadii ilaa maanta kua ugu xumaa waxay ka dhaceen wajeer inkastoo halmar ay ahaayen hadana markd dagaal dambe sa dhacin marka isqabqabsigaan marka hada waxaaay wxuu bar madow ku noqday wajeer iyo m horusocodkeed bria waee oo aree

lakiin tan gavanaha marka problem waxay ka noqotay markii uu laga guuleystay gavanihii hada ku jira mdane axmed cabdulaahi wuxu tgay aad maxkamadaas muddo dheer ay jiitantay waxayna maarata dhibaato fara badanana ounta usababtay waxaa kaloo keenta maathibaatada adeega ka dhacde yaa waxay keentay in uh, impeachment sharci daro ah yani in govenor xugunka looga qaada si sharci daro ah maxkamaddaa markii dambe soo celin doonta laakiin wajaar shantii sano lasoo dhaafay dhan waxay ku dhamaysatay petition iyo keise maxkamad markininki goveno ahay si sharci daro ah oo dastuurka khilaafsan oo qabqablimo ayani sidaa ani u arka looga qaaday maxaa yeeley maxkamadda laftirkeedaea aqoonsatay in si sharci daro ah illo aad sideedaas bilood hadana waxay ku jirtay xaaa oo daaa o isi acda oadarka taariikhdii mark weli socot hada hadana inkasta oo san ahayn qofkii maxkamada la geya sanadki hore hadana nin kaloo oday ah docor xassan ayaa maxkamad tgaa siday ku wanaagsanayd marka waxay ahayd in shan sano horta saas uma hoosey badna siyaasiga dadk inta badan maxkamada tagana waa inta badan waxay u badan yihiin dadkaan arkaynin muddada fog ooya muddo dheer qofaa arkayninoo hadda un egayo maantadan inaan wax helo un qof egaya u egtaa marka waxaa ka ficnayd in ay ka tanaasulaan muddadan dhow ay egayaan maanta kursigii aniga inaan ku friisto waay maxaayel qofka siyaasiga anagana waa walnaa siyaasiyinta lacagaa laga qaadaa waxbaa loo arinaa badaa la gelina qolaa lagu xerana maant kuli marki dae qofkii waa guulest s hadu guul darasta maba aaday wa counig in lageey mata caafimaad maskaxdiis inageey oo laga aey marka waxay ubaahan yihiinaleeyahay ragga jooga ama gabdhaha joogaptitonk kuligood in in e da geey isitaal la geeya oo lagu ameeya h nclicelin loomey sida anga iltaay waaa tiri qofka wxu isu soo shaaa in bulshaa uaeo adi laga guulaysaa qok in aaoyina orgega ka weyn wax siyaasiinta isku hayaa anaga nomnoo muuqnin mayaa jira oo dooraha yo rmaa wax ka weyn maa jiraama waxaay ku kalsoon yihiin oo doorashada in laga xaday oo maxkamad markay aadaan ay leeyihiin xaqiin ayaad heli kartaan maxaa jir maxaa dabada ka reixay horta waxa ugu weyn waxaa waaye maaragtay xindirer xindirer waxaan dhahan anaga xin yacni qofkii yacni oo sida hebel lagaaga guulaya suu hebelba goveno ku noqon karaa ama sidee ree hebel goveno ku noqon karaan dhibka ugu weyn horta meeshaasuu ani say ila tahay meeshaasuu ka ka imaanayaa oo maaragtay qofkii cara qofkii marate aada u caraysan oo aada uga xun inuu qof kale wax helay ama aada maaratay inuu guul daraystay aada ugu xun wuxuuna ilowsan yahay in dagaalkii hore ee doorashada ma aha ee dagaalka kale ee maxkamadda laba qof mid jagahaaya mid aan jagahaynin iyoiyo u xanuun badan yahay

wuxuu aaday sremcourt lix bilood kale a dhowr sano qaadan jirta ada so obdasturkai t lix bilood kale aad ku aadt m a s t adana inta doorasho la agaasimayo dhowr bilood waay marka adgii waxaad heli doorasho wakti gaaban wayna yartaa o qof intuu petition qaada u hadana maxkamada ku guulaysta oo hadana doorasho gala uo hadana doorashada ku guuleysta waxaan u malaynaa hal mar umbay dhacday wajiha south waagii ninkii la oran jiray dhayow uo maxkamadda gen jiray xildhibaankii xilligaas two o seven culow oo mudo dheer qaadatay oo dhibaato fara badan ka dhacday oo isnacayb fara badan u meesha ka dhacay oo markii dambena maaragtay lagu celi oo ninkii maxkamada tegay

markaad eegno dacwadii hore loo gudbiyey madaxda lasoo doortay dacadaa laga gudbiyay wax qabadkooda iyo shaqadooda siduu ahaa kuw ada socna saameyn nooc ayy ku yeelanaysaa adeegii bulshada a u baanedlqabnrooo dooa in eebxi dadweynaa adeega gvnwaab kasii muhiimsantaaom muhimada gnloosoo doortay adawajeer o kale shantii sano e ugu horeysa labada kun iyo seddexio tobankii ilaa labadii kun iyo todobaiy tobankii adeeg fara badanoo wanaagsana ka dhacay oo aad iyo aad yanii oooo miisaal u noqday soomaali meelay degtaba labadii kun iyo toddobaiyo tobankii ilaa shantii sanoo ka dambeysana waxaa ka dhacday yani adeeg xumo si la mid ah soomaali dhan meelay joogtaba miisaal u noqday adeega xumidaasna bedigiisa wuxuu ka noqday yani dowladdii oon diiradda saaraynin adeegi haw badnaata yani maxaa yeela maxkamadaa ku socota marna baarlamaankii hoosaa kuwada dacwad oo xukunka loogo qaadaya gavana mara maxkamadda saree dacwad uga socotaa marka qofkii ma ma xasilaaya oo ma noqonayo yani qof degan oo adeegii diiradda ku saaraaya marka deeg xumadaasna mar qofki bini aadam waa ay mog tahay qofkii laba qalbi maleh hadii uu is leeyahay maamu wahayaa iska celi intana adeeg bixi xoogaha adeegiisa wuxuu noqonayaa gaiwaa gartay dhankaan waxaa arkaa maalmihi n ilaa adaankii todobaadkii lasoo dhaafay todobaadka bilowgiisba maxkamada ayaan joogay ka socta dhegeysiga dacwadda ildacs iyo weliba waaasidoo kale maxkamadda bilbani ka soctay

waqtiyadaasi intaa faraha badan ee ku baxaya dadkii lasoo doortay dacwadaa laga gudbiyay ina intaa miisaan ay sameeyaan gasoo ma wanaagsanaan lahayn in dadka dacwada ka gudbiyay e u dhega nuglaadaan waxyaabaa ay doonayan kala heshiyaan oo ay sameeyaan tanaazulaad horta waa la ysku dayay intaan ka warqaba laakiin xoogaa waxaad moodaa in hadda daacwad way dhaaftaba tan celdhaas hadda miyaan dhahnaa waa dagaal sokeye ba meeshay gaartay maxaa yeeley wa waad og tahay dee amni daraa meesha ka dhacday doorashada waa tii dib loo dhigay waa tii haddana maalin ekadib la sameeyey waa tii haddana gadaal danba agabkii doorashada dhan la dhibaateeyey oo hadda waxba laga haynin yani waxyaaba fara badanaa jira ooo muujinaya in xaalka hadda celdhaas uu gaarayba meel oo hada dacwad oo madani ah ama dacwad oo iska si xadaari u socoto nay ka gudubtay oo waxay gaartay hadda meel oooo dagaal sokeeye ay ku dhowdahay hadii aynay noqoninba hadba qofka meeshuu ka taagan yahayna ku xirantahay marka aaadii marka dagaal sokeeye uu noqdana waxaa ku xiga dagaal ogayaal marka waxay hadda qarka u saaran yihiin siyaasiyiinta ceeldhaas inay gaareen meel haddii lagu kiyaasa yani micyaarka adduunka caalamiga ah meel hadda lagu tilmaami kara dagaal ogayaal maxaa yeelay haddii meeshii laisdagaalay hadii dad dhinteen yani hadii dad ay ku dhaawacmeen hadii maarata dad r la xiray haddii khasaare oo u imaaday maal haduu yimid meesha macnaheedu waxaa waaya yani hadda dacwad oo ilbaxnimo iyo xadaaranimo way ka tagtay waxay gaartay meel oo dagaal sokeeya iyo dagaal ogayaal marka waxay hadda la gudboon inay dib u istaagaan ooy fakaraan o dhahaan noloshaadii adiga ma dagaal ogaad rabtaa inaad noqotid mar dhibaata iyo dagaalaad rabtaa bulshada inaad ka dhex ridid mise bulshada inaad wanaag iyo adeeg u keentid ayaad rabtaa maxaayele bulshada mark ushaqeyna aad leedahay waxaa jirta wax la dhaa laba dhibaato mida daran mida fudud ayaa maatalaaataa hadii aad bulshadii an ushaqayna aad ledahay oo wax wanaagsan ah aad leedahay marka waxaa ka sokeeya inay bulshada dhibaatowda oy burburt oy kala tagta oo isdisha ma bulshadii au adeegaadi baa weli taagan mise dhibaato ka weynaasoo baxda marka caqligaadi inaad miisantidaadadid adeganad bulshada u wadid

maxaa sabab uu ah yaana laga rabaa inuu tanaasulo horta n suleymaanow meeshaan annaga soomaalida waxaan qabnaa erey la dhaha mido middo kutaag mido middo kutaag waxaa laga wadaa marka yacni dhib aada adiga dhib uu jira adigana aad dhib kale ku xalinaysid yani meesha waxaa ka jira middo middo kusaa kutaag ama dhib dhib ku xalli marka tanaazulka marka lagu leeyahay ma jirto cid oo loo qoray ama ilaahay u qora inay tanaazusho ma jirto laba sina waa ku imaadi karaa in la fariista oo la dhahaa hebel iyo hebel waa qaldan tahay meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaan ka soo baxa qofka haduu diida haddana la sheegaoo la dhaha waa la fariistay sidaasaa lagu go-aami laakin hebel waa diida taas maqti waa warcad n laakiin waxa hadda ka socda waxa waaya yani in qolyaha ishaysto oo dhan weli ma jirto cid si cad intay u dhexgashay si cad wax ugu sheegtoo dhahday a b c d in la yeelo waayo oo waxaan lasoo afjara int adii maadaama labada dhinac hadii aqligooda isgaran waayeen cid saddexaad in la helo waayo oo wixii maaratay dhexgasha cid saddexaad hadii la waayana macnaheedu waxaa waaya waxay haiska socdeena waay hayska socdeenada marka bulshada uma fiicna oo kala qaybsanaan iyo dhibaato iyo kala tag iyo isnac iyo isdil tan kalena bahasha siyaasada la dhaha anaga gobolkeena waqooyi barina si xunaa loo fahmayo dad waxaa jira ka quuta ilmaa laga biishaa ilmaa laga korsadaa marka dadka ayaga ah dan uguma jirto in wix laale in la heshiiya dan uguma jirto haddii ay arkaan in lasoo heshiin raba meelay benzin ugusoo shuwayaan mota marka dadka kale ee aan dadka noocaas aan ahayn ee bulshadana ka tirsan ama mutacalimiinta ha noqdeena ama culamada ha noqdeena dadkaasaa la rabaa marka inay soo dhexgalaan oy dhahaan sidaan dannoo ma jirtee ceeb waaye maxaa yealay dad ishaysto isku degaan ah oo isku constituensy ah ceebta ayaga keligood kuma aha autaa eb waxay ku tahay dadka degaanka dhan iyo dadk waxgaradka a ceb ku tahay culimadaa ceeb ku tahay marka dadkaasoo dhan waxaa isleeyahay inuu tanaazul yimaada ayagaa ka gaabi oo dowrkoodii yay ka gaabian dhibaatooyinkan loolanka adag iyo hardanka eudhexey siyaasiyiinta leedahay waxgaradkii odayaashii o culimadii ay ka gaabiyey ama haday wax ka qaba laayn alkaa ma gaari lahayn xagey jiraan xulmadii xagey ku maqan yihiin waxgaradkai bulshadai odayaashi waataan ognahay xiliyad ololaha doorashad u jiro odayaashi inay soo baxaan waxa loo yaqaano demoqraadiyadd lagu heshiiyay ama negocti democracy ayaga musharxiin ay soo saari jireen doorahadii markay dhacdaa dhibka ka imaado xagey aadaaninaad ila aragti ma oge mark doorashada la joogo iyo kofi qaalia maalia noqa aly a in baaritaan lagu sameeylaakiin waxaad arki dad badan a xirta dad waxaaba jiraba odayaal noqonaya xiliga siyaasada bes ah iyo doorashada khamiiskooda iyo kofidooda iyo cimaamadooda beriyaa imaamada madaxa la saara weyneedna way yaraato midoo kaleo garabka saas loo saaray maar qurux badana soo baxda ayagibaa marka waxay dhigaan shaxda siyaasadda waxay kuleeyihiin ree hebel intay u badan yihiin ree shaxdaasay dhigaan moog taha doorashada markaay dhammaata marka oo ay lakala adkaada oo aoo la qanci waaya maxaa yeelay tartan kasta oo lagu cidaa guul daraysanaysa cidda ayada ahna kuma faraxsana inay guul daraysata maxaa yeala qof doorasho ugalaya ma jiro inuu guuldareysto qof kast wuxuu doorashada ugala inuu guuleysto laakiin tu kalena way jirtaa oo warbaahinta laftirkeeda dowray ku leedahay warbaahinta laftirkeeda waxaa la rabaa markii oo doorashada ay socoto inay dooda sameeyaan oo musrashixiinta ay dooda ka sameeyaan oo mid kasta maaratay publicaly yan si banaanka uhadla u sheega in haddii laga guuleysta uu ogolaanaa natiijada taas waa muhiim horta dimuqraadiyada curdunka ee africa maxa yal dimuqraadiyada dhanoo aricaa waxay iska tahay bilow oo curdun wadama qaaraa saddex boqol oo sana afar boqoloo sana doorasho ku jira marka way fahmeen baasha maba jirtaba cid isqabsata hadii lagaa guuleysta wa laga guuleysta wad iska tgysaa laakiin teenna curdunka ah waxaa jira maogtahay meelo oo wax yar isdabamarin yar fursad isdabamarin ay ku dhacdaa jirta inkastoo qofki soo jeeda dabmari aadagtaaiwsiasu dabmar marka hadii doorashadii ay dhacda oo ninkii siyaasiga ahaa ee inuu guuleysanaya a ka dhaadhacsanayd uu isleeyahay adaa guuleysana u guul dareystay u qaadan waa ay ku noqonaysaa hadana waxaa la rabaa inuu hela dad oo maarata qabta oo qanciya oo la hadla oo maskaxdiisa diyaariya hadii aan la diyaarinin doorashada ka hor doorasada kadib in la diyaariy ay olo shegnahinkma jimaxkamad axadrasdimuqraadiyaod uledahay aqaad u leedahay laakin inta kale isjijiidka iyo adeeg la-aant iyo dhibaatada kale kadhalanaysa e hadana aadan hubin doorasho mar kala la gala hadana ma hubtid inaad adeeg kusoo baxaysid yan waa dagaal oomaatad dad badanna waad ku dhibaatayn natiijadiisna wa laysku huba maaha marka in saa noocaas loogu qanciy aya ku habooned marka culimmadii iyo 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 odayaashii sdowrkii ay marka hore qaadanayeen oo siyaasadda ay galayeen oo midba meel la safnaa yaa waxay keenin marka iyagayaa kala qaybsan kan intaa lagu ogaa kan intaa lagu ogaa kan intaa lagu ogaa kan intaa lagu ogaa marka intay haddana soo kacaan in kastoo loogu baahan yahay weli ny sala s h maantana wada kale waa intaa nala gudboon inay dhaaa usu imaadan ay mara dibata marawaa ka jiraa s imanaoo dibat jirlgeedah kukala jireen xaalada ceeldhaas okol hada odayaasha waa kala qaybsameen odayaasha dhaqanka culamadii waa kala qaybsameen wax walba waa kala qaybsameen maanta marka waaalrabaanimysala waa kala qaybsanay ebelankala kala jirnay lakin maanta inaa usuimaana dhan intee noodna intee noodan ah marka haddii ay laakiin isu imaan waayaan a saas dhii waayaan macnaheed waxay tahay waxweyna ka aldan ayaga waxweyn ka qaldan yihiin mid bahasha laleeyahay maaragtay nadaam daradana si fududay ku bilaabataa laakiin sida lag lagu soo celiyey xaalad caadi ah waa adag taha mar hadii bulsho a isnacda oo maarate ay kala shakisa oo balaayo cogdad iyo fidna ay dilacda si lagu daaweeye wa adkaani marka waxaa fiican marka horaba in laga hortaga oo intana faafin oo qofk xidhibanqokursi raadalkwusu bedla dagaal oge ulai wawaiins qof shalay wanaagsanaa oo dadka ugu wanaagsanaa oo xildhibaan raadsanaye hadana dagaal ooge usu bedla wy ka socotahada er ka socotaa mandheer ka socotaa aari mee qaarasocoaa qofkaan marka waa in la weydiiyaa oo la dhaha war adiga shalay hadad nin wanaagsan ahayd oo isa soo bixisa oobulshadshaey aba maantana dagaal oga insu bada diyaarma taha inla weydiiyadidagaaogsu bedlta daaa sgoo og in dagaaogubdl doorkooda aabe dhanka wajeer oo kale culma waaweynay jirto magaca bulshada ku leh wajeer caankaa ayay arimaha soo dhexgaleen miyay wax ka qaban waayeen ama banaankaay ka ega horta nh culmada waee weliba culmada waa dad oo aad xtiraamay leeyihiin waana dad oo shaqo fiican soo qabtay waelaakin bahash siyaasada la dhahaa iyadana w dhibkeedaa leedaha culmadii laftirkeedii ee marmar qaar yay laqdaa waxaad arkaysaa culammadii oo oo maaragtay dhinac jira ama culammadii dadka muxtaramiinta ahyoo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi lahaa oo laleeyahay ayaga intay kala jiraan hase ahaatee taas laftirkeeda waa in ay ma aha inay joojis waa inay doorkooda qaataan waa inay isusoo bixiyaan waa inay dhahaan maaragtaay waxyaabaha qaar macquul maaha oo maaragtay ay dadkii ishay ay runta u sheegaan maxaa yeele haddii ayagoo arkaaya laisdhibaateeyey oo dad maaragtay noloshoodii khatar la geliyey oo maaragtay maal la burburiyay ayagoo u jeeda oo maaragtay siyaasiyiin markoodii hore siyaasiyiin ahaa oo wanaagsanaa oo bulshada laga garanayay ayinyar in yar iyo taageerayaashoodiina ay mintid isu bedelayaan iyagiina ay dagaal ooga isu bedelayaan waa in arrinta ayadaa maarata aada looga ay uga fiirsadaan oy eegaan bal sidii lagu lagu daweyn lahaa dhanka taageerayaasha siyaasi walba taageeraha ayuu leeyahay gacan ma ku leeyihiin in siyaasiinta e mintidiin ay noqdaan go-aamadooda ay ku adkaystaan tanaasuli waayaan horta dinka siyaasiga ah taageeraha badi wuxuu ka rabaa wuxuu asaga doonaya yani taageerayaashana laba siba marka way is saameeyaan waxaa jira qof siyaasi oo iska yaraa dabacsan laakiin waxaa hoosta ugu jirta taageerayaal qallafsan oo mintid ah oo ha isdhiibin ma socon kartid ma yeelayno mar dambe intaad imaaday o alaleyahay qofkii maarata baabulkhowf a lagu furaa mogtahay markaasaa isagiibaa isagoo maanta laga yaaba inuu heshiis soo qaatay ama qaadan rababa abaabulkhowf lagu furaa marka heshiiskuu ka cararaa

waa kuwe wajeer dhib istatka waxaa waaye ree wajeer waxay ka wadaandeen dhowr nin oo isku xiran oo siyaasiyiin ah o oo isisku biirsaday oo danahooda ka shaqeeya oo maaragtay siyaasadda faalkeeda wajeer dhiga marka iyaga waxay tiri laakiin doorashada hadda way fashilman wy wy feshelman maxaa yeele waa laisla arkay doorashadii twenty thirteen ay qof keeneen waa loo doortay markii ay saddex sano uu jooga yaa intay meesha tageen ay dhaheen kan waa kakaq ninkiioo adeeg fiican wada oo waddooyin dhisay oo shaqo badan qabta yaa waxay dhaheen kan waxba kama jiraan meesha halaga tuura weliba asagoo barsad jooga yay uga dareereen markaasaa waxay keeneen govenor kale

maxkamadaha iyo khayli iyo buuq iyo dacwadahan hadda meesha kawa ka jira ayaga waaya oo ayaga hadda mabda-ooda waxaa waaya ama anaga sidaa rabna ha noqota ama meeshi ha qasnaato oo maaragtay balaaya ha ka dhacda laakiin dadweynihi waxaa la rabaa marka inay fahmaan oy dhahaan intaana nagu filan marka qas iyo dhibaata

oo ayaga way gaadayaan oo dhinacyaha isdagaalaya hadda ayaga kuma socdo waxay leeyihiin ha isdagaaleena markay isku daalaan ayagoo daalan idinkoo fresh ah a hadda khadka isla gelayatartan isla gelaaya wa gartay dhaga iyo dhegea dgso bia idaa a esn baamika hodod un xaalada dalka telefotoos ayadin furaya labsuawddmrd dl furw banaamika martanoog a mudane cabdulaahi cabdisheekh waa weriyi hore wa madahii horeee b b c somaalia waa agaasimaha macadka cilmibaarista sameonegtway rsehcentr cilmarissamey arimaa geeska africa waxa uu ka tirsan yahay agaasimayaasha amnesty international oo ah doodoo arrimaha quuldisaalka eelaanteeda ee kenya barnaamisku wuxuu ku saabsan yahay loolanka iyo hordanka siyaasiinta wajeer u dhexeeya maxaa keenay maxaa saa sababa saameyn noocay ay ku yeelataa waxqabadka madaxdii lasoo doortay o waliba dowladda countiga wajeer

maba rabaanba inay maratay ayla shaqeeyaan ama xiriir la sameeyaan haddii uu qofkii saas noqdana yani wixii oo maaratay kaqaldan hadaad bulshadu usheegi usheeg lakiin dagaalkan hadda oo maaratay n yan xindirirkan xogaho in lasoo afjaro oo si fiican lagu xaliya taasaa horta u wanaagsan haddii la waayana hadee waxay noqon u ninkii waraabihii intuu neefka geela weeraray afka hashina afka ka goosta narigtin afka ka goosta hashina naas ka goosta oo dhan maxayse ku nuugi maxayse ka nuugi umbay noqonaysaa waa garta dhegesta fursad sen kadibna saaasha dhankeyga ugu dambeysa aan ku waydiin doonaa halo tin f m wan ka omaa dib suo beegsaya lena barro tooska idin furan habir ama martadeydii barnaamijhka martida nooguah

xisaab ma jirtaa dadweynaha kula xisaabtami karaan intaana soo gashay san loo adeegaa mida kale qaabka u shaqaynayo ma tahay qaab oo equol al sabiil malsisimn bulshada govenha o a intaaso constitu jir int constitcsi sima mag adeegaa constit alb waa ledaha intaaso word wod walba sisiman malogu adeegaa wood kasta wux le intaas oo bulsho anaga bulshadeena qabiil ay u abaabulan tahay qoolo kasta madeega ma gaaraa noocaas toban daiiq oo kale ayaad haysataan s-aal kusoo weydiin kartaan mudane cbdilla cabdisheekh arimaa ka hadlen waa hardanka iyo loolanka madaxda kountas wajeer iyo wlibada mr dad doorasa kusab maxkmadaha la gaarsiyo am loo gudbiyo toban daqiiq oo kalaa haysanaa

oo maaratay iyagana awoodooda ma oga dadweynaha bulshooyinka hormaray dadweynaha waa abaabulan yihiin xaafad xaafaday u abaabulan yihiin xaafad kasta waxay qabtaa guddoomiye xa gudoomiyeyaasha xaafadda yani xaafadaha gudoomiyeyaashooda ayagana waxay sii qabaan guddoomiye yani doomi guddoomiyahaasay u socotay waxay ku tegey heir county countga dhan mar wa jir gudomi dadynaa alasoo doorta sa kmalha waa saadimdadweynuhu mas waa inu dhaha wada hebel geedaa ku go-ay waain dhksan aaad elhebe wayaaba dhibaat caafimaad dad u kenaa jira waa in labxiya maogtaa anaga marka maana gaarin waa abaabulanaha abiilan k abaabulanahay lakiin abaabul dan qabiilka waa dan waa insurance wuu wanaagsan yahay laakin waa friirsan yay wa lagayaa xaaadixaaadwaeynnygatig nldilaakiin xaafad xaafadi hadii ay isu abaabulaan oo xaafad kasta gudoomiye qabta gudoomiyeyaashaa hadana sii joogaan hadii nidaam noocaas u jira dadweynaha marka ayagana saameyn waa yeelan karaan oo halka qeybay ka noqon karaan ama waxay samayn karaan waxaa anaga u naqaana rorsrowaxaladhahaa culaysa saao kenaan maxaa yel dadka adeega bixiya waxyaaba badanay ogeenji abaaqoonsanenba waxaa laga yaaba xaqa qofka dadweynaha inana aqoonsanen laakin waa in la xasuusiye marmar qaar waa in laga xanaajiye qofka oo xuqunkaay hadaan laga xanaajinin oolatataabanin waxaa laga yaaba wixii adeegi looga baahnaa inaan laga helin marka dadweynahaasoo isu tagay oo nidaam leh oo xaafad xaafad usu abaabulay ama qaabkay rabaan ha o, haddana, usu abaabuleyna ayaa waxay keeni karaan inay culays saaraan culammadii inay culays saaraan waxgaradkii iyo odayaashii inay culays saaraan dadkii maaragtay siyaasiyiintii aan sheegay ee marka hore ahaa dad murashaxiin ah oo wanaagsan haddana dagaal oogayaal usu bedalaya qaarkood inay culays saaraan si maaragtay arintan iyo dhibaatadan ay usoo celiyaan oo maaragtay qaabkii looga baahnaa ay kusoo celiyaanoo bulshada wanaageeda iyo horumarkeeda iyo nabadeeda laga shaqeey n isladl marka ree wajeer o dhahaan maxaa naga aldan maxaayle haday u bateen petishonadii kiisaskii ugu cadkaa ee ugu darnaa <cartoons> taarikh ahaan ee doorasho la xiriirana ay wajeer ka dhaceen haddana kuwa ugu badan ee ugu daranna ay wajeer ka socdaan oo meelaha qaar kacanka hadal ay gaartay waa inay isweydiiyaan maxaa naga qaldan yaa shaqadiisii gabay masiyaasiyiinta maaratay siyaasiyiinta kale ka duwan oo ka dhib badan ma bulshadiibaa noqotay bulsho aan maarata waxba kala celin karin oo waxba kala qaban karin oo maaratay isannidaamsaneen ma culamadiibaa ayagana dowrkoodii gabay ma dadweynihiiaan xaqoodii iyo adeegoodii iyo waxoodii garanaynin intay wax ka jiraan inay isweydiiyaan waayo oo ay shirar qabsadaan oo maarata ay talo bilaabaanaaanje

horta dimuadiyadmuadad qofki inuu xaqiisa raadsada ilaa meesha ugu danbeeya u raadsada i dimuqraadiyad waa lagu tilmaami karaadimuqraadiyadanwaa doorashada tan hada waxay qofkii xaiisa raadsan aiis inugarany ow m qofki adeegii qofkan wuxuu intaas umaraya waa inuu bulshada u adeega so mah qofk siyaaiga muxuu isusoo bixinaya tartan ugalaya waainuu bulshadu u adeeg mise wa kal kuhoosjuganadii ay jiraan dad qaara waay ugalaan inay lacagka sameeyaan insuqmaasu galaan ina xool daweyne cunaan dkuwa ayagaa marka horea dhiban ofsiyaaad galindadkale xoolahoodii cuna ama dadweyne waod in wka hel o adii adigaad ugashid siyaaada inuqabatid ood noloshoodiiwax ka badasid oda oo marka hadana haddii doorashadai aad heli weysid aad adeegoodii iyo sidii loogu shaqeyn lahay aad carqalad ku noqonaysid adeeg horta inaad isweydiisid waaye marka horeo o siyaasada galaysay masidaasaad u gashay mise wax kalaad u gashayaa jira oo kuu qarsoon maxaa yela qofkai haduu adeeg u galay ooa laga guulaystay waxaa ku habboon in qaabkii uu dadkaas loogu adeegi lahaa inuu ka fakra inuu dhibaateeyo maaha maxaa yel maxkamadan adeegii bay carqaladaynaysaa yacni wanaagii iyo wada noolaanshihii bulshada ey carqaladaynaysaa yacni is is yani is maxaa yealay anaga haddii aan soomaalinahay markooni horeba yacni waxaan ahayna dad oo qoys qoys u degan oo qabaa'il u degan oo duurka iskaga jira oo kolba meesha roob lagu sheega isaga guura laakiin noolol cusubbaa timid magaalada soo galle laakiin qabiilkai weli wuu noo joogaa wax yaraa waxay kicin karaan isnacayb iyo isdhibaatayn iyo waxyaaba fara badan marka adigii marka adee min inaad usoo istaagtay inaa adeeg bixisid ilaa hadda aad gaartay meel aad bulshadii wada noolaashaheedii iyo isu imaatinkeedii iyo wada shaqaynteedii iyo adeeg bixinteedii aada caqabad ku noqotay amaba aabad gaartayba in lays dhibaateeyo oo maaragtay dad ay dhibaato soo gaarta oy dad naf waayaan oo dad maal la khasaariya inad inaad gaarsiisid maxaa yeelay sidii loo socdo waxaa lagayaabaa isqabqabsiga meel xun inuu gaara mara adiadig maraaad qaabkaa usu bedelaysid oo aad diyaar u tahay inaad dagaal ooga noqotid adig ad markaasay dhibat kg tahay iymibdiga maraba iaa isweydiisid men adeega inaa noqdo o dadweynaa ushaqeeya ilaa hadda meesha ay gaartay oo ah inaan dhibaataynaya waa inaad ka joogsatid mroodmelduaad usoo jeediso reer wajeer iyo gudahaan shacabka goolka waqooyi beri iyo madaxdoodi maxay tahay waxaan leeyahay un wax walba horta waxaa aasaas u ah nolosha bulshada iyo wada noolaashaha iyo wanaageeda marka waxaan leeyahay un ka fakara adeegaas iyo wanaagaas iyo noloshaas bulshada maxaa yeelay hadda waxaa la dhameeyey maxaa dhamaaday primary iyo waxaa soo baxay resultigii natiijadii secondary ama dugsiga hoose iyo cansare ardaydii baaseen oo natiijada fiican keeneyna iskhool qaabkay ku aadi lahaayeen la yacnii canugaa wuxuu layahay shan boqol oo doollar uo iskhool ku taga ama lixdan kun konton kun aan dhahna adigii qas iyo dhibaato

ka dhashay iyo weliba xaalka ayaan barnaamishkan kaga hadlaynay barnaamiskaana waxaa dibaa oga daawan doontaa ar bulshada idacado fabr skumadda caawa haddu waalaa hiraado